waxa gudaha dekedda magaalada muqdisho sarkaal ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya oo ku dilay taliye ku xigeenkii ciidamada badda Soomaaliya hadaba admiral Farax Ahmed Umar Farax qare taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa idaacadda kulmiye ugu warabay sida dilka uu u dhacay iyo sidoo kale markii dilku dhacay kadib talaabooyinka la qaaday bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun Admiral Saciid Aadan Yuusuf Maxamed Saciid Mariino Allah u naxariisto waxaan uga tacsiinaynaa dowladda ciidamada qalabka sida rooga dalka Soomaaliya ciidanka badda saraakiisha askarta dhammaan intii dalka difaaciisa iyo qaraabadiisa dhoweyd iyo qaraabadiisa kale oo da umadda Soomaalida ah intaba waa uga tacsiinaynaa asagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannatul firdaws ka waraabiyo aamiin intaa kadib Saciid waa la dilay xuyu waa dhintay Allah u naxariisto cidi dishana haddee halkii waa dad wax dila la marin jiraan filaa inay mari doonaan warkooda cadcadna halkaasaa laga sugi doonaa waayahay taliye waxaan rabaa inaan ku weydiiyo yaa ka dambeeyey dilka taliye ku-xigeenkii ciidanka badda Soomaaliya anigu hadda ciidanka ma joogo laakiin warkii soo gaaray wuxuu ahaa nin korneyl ah oo isaguna taliye ah oo dabcan asaga ka hooseeyey ayay isqabteen marka dilku saas uu ku yimid la yiri laakiin tafaasiisha hoose ma la socdo ma la qabto marka ninka taliyaha ayaa sheegtay inuu dilay waxaa la ii sheegay ambalaaskii lagu qaaday marxuumka ee loogu wada CID-da in baabuurka ku xigay isugu saaray isagoo xirxiran oo la soo xiray ay CID labaduba isla galeen galabta casirtii ayaa la isoo sheegay waxyaabaha ka dhexeeyey oo keentay inuu dilo taliyihii ku-xigeenka ciidanka badda ma la ogaaday ilaa hadda anigu waxaan ka warhayaa ma jiro ciidankana hadda waqtigan waa doktoraan taliye ka ahayn laakiin wuxuu jiraba cakaare imaan doonaane balse hadda uun waajibaadka hore wuxuu yahay ninka dhintana in la hubiyo lana aaso kii kalena xisaabtiisa lagu qaado ay naga doontaan oo falaynaa umalaynaa warna waa iska soo cadaad doonaa jaleyra ugu dambeyn taliye waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mar haddii la dilay taliye ku-xigeenkii guud ee ciidamada badda Soomaaliya waa maxay taliska ciidanka badda tallaabada xigtay qaadayaan maya ciidanka badda walba tali lama taliya ku-xigeen oo lahay halabaad hal ku dhiba saddex la dhihi karaa inuu lahay marka saraakiil waa noo joogtaa shaqaduna waa iska soconaysaa ninka dhintaa loo fadhiisamaa waad ogtahay marka ciidanka badda waxaan filayaa daawashiisa sidiisa wada doonaa saasaan ila tahay waxaan rabaa inaan lama kelima ka yiraa Saciid Saciid allow naxariistay anugu waxaan bartay 2007 isagoo gaashaan la sara ah markii aanu wanaaya baandulaa xoga dalka Soomaaliyeed waa waqtigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ahay markaas aniga baandulaa ahay Saciid wuxuu ahay saraakiisha aan isku dhadhownahay ayuu ka mid ahay oo hawsha ila waday labada sanoona baandulaa ahaa dabadeed markii 2009 la ii soo bedelay ciidanka badda inaan abaabulo ciidan badeed la ii magacaabay waxau ka mid ahay shan sarkaal oo hore usoo watay si ciidankaas ila abaabulaan waxau ahay ninku u garaa dawaynaa sidaas awgeed wuxuu ii noqday ku-xigeenka taliyaha ku-xigeenkayga u noqday 2009 oo muddadaas ahayd sheekh Shariif joogay ilaa 2013 iyo weliba wax la jira intaan ciidanka jooga Saciid ku-xigeenkaygu ay wasal shaqaynaynay intii aan kasoo taga ciidanka oon hay-addan aan adahaayo aan madax ka noqdana aad iyo aad aan isugu dhaweyno waayo imaan jiray xafiiska marmar badanna taleefan uu isoo wici jiray waxaa xusid mudan shalay inuu isoo wacay asaga iyo laba nin oo kale oo isla fadhida isoo wacay wuxuuri raggaan aan ku baraa raggiiba uu ibarbaray muddaan sheekaysanay dabadeed waxaan isku ogeyn inay ii wada yimaadeen adugu ay isoo marmaraan Saciid ninkaas waay waxuu ahay nin dhalinyaro ah nin inkastoo uu janan ahay dhalinyaro ahaa waxuu ahay nin furfuran waxuu ahay nin xoogaa dadka aan sabarka badnayn aan la shaqaysan karin nin xoogaa afka kana u ahay laakiin caloolsan
شغلنا واحد شغل فيه ناي وحلينا مركز انت عسانو قرسنا النواد انتي جندي الله كورابيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدميرال فارح أحمد عمر فارح قرية تليها عيدان كبدة صوماليا أيوها ويقور رميي تليو كحيقين كي عيدان كبدة صوماليا ومقدشة لقد